gaar ahaan maamulka ku dhawaaqay in xoolaha burco lagu cashuurayo gobollo kale oo ay burco xaq u leedahay in lagu cashuuro xeerkaas ka cabanaya xeerka xeer nambar 12 arrintaa ka wasaarad ahaan idinku waxa ka qabtaan horta xeer ilaa hadda ay sheegeen xoolaha burco in cashuurta hargeysa lagaga qaadayo anaga kuma hayna maanu maqlin maayarku da halku ku arkay isaga sheegi doona maayarku waa nin toos uga hor yimid xukuumadda moogtay qofkuna hadduu xukuumaddu ku jira ka hor yimaado dee samir uun baa laga qaataa moogtay marka maayarku isagaa sheegi doona xoolaha cashuurta burco intay ka soo baxday isagaana caddayn doona caddayntiisa waa inaad isaga weydiiso gobollo gobolkiisa wax kale dakhliga dowladdu meel uun buu ku wada dhacaa burco waxa weeyaan soomaaliland bay ka mid tahay burco dakhligeeda waa la kabaa dhaqaalaheedana waa la kabaa laakiin gobollo lacagtiisa inta ka laga qaado ku kale lama geynayo wax guud oo dowladda ay wada leedahay mooyaan marka ayla haddana kuma ogin cid sheegtayna ma jirto ka wasaarad ahaan iyo ka xukumad ahaanba dakhli burco laga qaadayo gobol kale lagu dhisayo amba lagu taageerayo xeerku waa xeer wuxuu midaynayaa cashuuraha dalkao dhan madaxweynihii labaad ee dalka allaha u naxariistee maxamuud xaaji ibraahim ciqaal ayaa golaha wakiilada hor keenay xeerku meesha dalka laga saara meesha wixii dalka laga saarayna hal meel baa lagu cashuuraya wixii dalka soo gelayna hal meel baa lagu cashuuraya marka xoolaha burco waxay ka dhigan tahay berbere ayaa lagu cashuuraya xeerkaas idinku ma diidanidin miyaa sidiisa ugu dhaqan horta xukuumad jirta haddii ay xukun amba xeer soo saarto weliba aa taabatay maxamed xaaji ibraahim ciqaal oo la odhan kara sharciga waddanka aynu ku hagayna ilaa hadda ninkii salka u dhigay weeyaan samatal iskii soomaaliland buu ahaa maxamed xaaji ibraahim ciqaal anu waxaa man aaminsana sharciga hadduu maxamed xaaji ibraahim ciqaal madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciqaal soo saaray inuu sax yahay waayo waxaad ogtay dastuurkeena qaranka maxamed xaaji ibraahim ciqaal baa soo saaray ilaa iyo hadda halkiisi uun baynu ku haynaa uun qaranka iyo xeerkii dowladnimada marka haddii gobollada meel kasta ha ahaadaan in soomaaliland gobol ka mida cashuurta lagu qaado dee gobol waliba xaqiisi uu helayaayo barnaamijka dowladdu degtay hadday tahay ama madaxweyne hore ha dhigee amba ku imika yimi ha dhigee amba ku cusubiba ha dhigee dee xeer burca ay gobollada la simantay u weeyaan laakiin wax isbedelo anaku waa wixii xukuumad dhalisay bacdabaabana xukuumaddii nahay dadweynihiina dee dadkayga ay yihiin burcana ay goboladuun ka mid tahay wax saamiyahoo ka soo baxaya oo burca liddi ku ah gaarkeeda uma arkayna anagu